wax akhrisku waa waxa kaliya ee kaa dhigaya inaad ka weynaato intaad jirto, kobcinaya maskaxdaada, kaa dhigaya aftahan, kaa caawinaya inaad gaadho yoolalkaaga, korna u qaadaya fikirkaaga. Waa sababta ay u jiraan xikmadaha ah: akhristuhu wuxuu nool yahay kun nololood, halka ma akhristuhu nool yahay hal nolol. Fikir intaadan hadal, waxna akhri intaadan fikirin. Akhristayaasha maantu waa hogaamiyayaasha berri. Hal maalin buugaan akhriyay ayaa bedelay noloshayda. Dhammaan odhahaasi waa odhahyo cabbiraya faa'iidooyinka wax akhriska. Innagu maanta muuqaalkeennan waxaan ku eegaynaa sidee caado wax akhris loo samaystaa. Ugu horreynse, aan ogaanno faa'iidooyinka aan ka dheefayno wax akhriska inta aynan samaysan caado wax akhris. Ugu horreyn, aan iska bilaabanne faa'iidada koowaad. Wax akhrisku waa jimicsiga maskaxda, oo markasta oo aad wax akhrido waxaad tababaraysaa maskaxdaada, oo waxaad isticmaalaysaa awoodda fahamkaaga, oo waxaad kor u kacaysaa awoodda xasuustaada. Qof kastana qofka uu ka wax akhris badan yahay uu ka xasuus fiican yahay. Faa'iidada labaad, wax akhrisku wuxuu kor u qaadayaa awoodda fikirkaaga, oo buug kasta oo aad akhrido waxaad ka faa'iidaysaa aqoon dheeraada oo aad ka shidaal qaadato. Markasta oo aad fikiraysana waxaad ku dabaqaysaa khibradda iyo experience-ga buugaagta aad ka akhriday ee noloshaada ku saabsan. Faa'iidada saddexaad, wuxuu kaa caawinayaa inaad barato luuqad cusub ama aad xoojiso luuqaddaadii hore, oo waxaa la sheegaa in uu wax akhrisku yahay qaabka ugu fiican ee luuqad cusub loo barto, oo markasta waxaad la kulmaysaa kelmado cusub oo aadan hore u aqoon, oo aad ka faa'iidaysaa buug kasta oo aad akhrido. Faa'iidada afraad, wuxuu kaa yareynayaa murugada, oo markasta oo aad akhriyeysa buug waxay ka dhigan tahay inaad la sheekaysanayso saaxiib aad jeceshahay. Yacni haddii aad buug akhriyeyso madadaalo ah, waxaa kaa yaraan doonta murugada ama stresska waxay reer yurub dhahaan. Haddaba inaan ku dheeraan faa'iidooyinka wax akhriska, aan u galno qaybta labaad ee muuqaalkeenna oo ah sidee caado wax akhris loo samaystaa. Ugu horreyn, waxaad samaysataa waqti aad wax akhrisato. Hadday maalintiiba hal saac tahay, ama hadday 10 daqiiqo tahay, ama hadday 5 daqiiqoba tahay, ugu horreyn samee waqti aad wax akhrido. Weliba si aadan u ilaawin maalinna waqtigaaga wax akhriska, waxaa la sameeyaa caadi kale oo aad lahayd ayaa lagu xidhiidhiyaa. Tusaale, salaada duhur markaad tukato ayaa laga dhigaa, ama marka aad seexanayso ka hor, adigu caado kale uun ku xidhiidhi, sida salaada ama hurdada. Talabaad, akhri buugaagaad xiisaynayso. Haddii aadan xiisaynayn buugaad akhriyeyso, waad ku caatisaysaa akhriskiisa, sida buugaagta iskuulka oo kale. Weli ma isweydiisay sababta casharada iskuulka aad qaarna akhriskooda ugu caatisto, qaarna aadan u caajisin? Sababtu waa xiisaha ee akhri buugaagaad xiisaynayso. Qodobka ku xiga, markasta qaado buugaagtaada. Yacni waa inaad sidataa buugaagtaada marka aad ka tegayso gurigaaga, PDF ahaan ama waraaq ahaan, si haddii aad waqti firaaqa u hesho aad u akhrido, sida haddii bas ama saaxiibkaa kaa daaho oo aad idna sugayso aad xoogaa u akhrido. Ku biir koox akhristayaala. Waa qodobka ku sii xiga, haddii aad ku biirto koox waxay kaa caawinaysaa inaad ahaato mid dhiirigashan oo markasta u diyaar ah wax akhriska, waayo waxaad markasta kooxdaada wadaagaysaan su'aalaha buugta aad akhriyeysaan. Sidaa darteed, ku biir koox, ha ahaato koox dad oo caadiya ama group social media oo aad wadaagtaan doodaha buugta aad akhridaan. Qodobka ku sii xiga, iibso buugaagtaada. Markasta oo aad iibsato buug oo ay lacagi kaa gasho, waxaad helaysaa dhiirigelin dheeraad ah oo aad ku akhrido, waayo lacagtaadii ayaa kaaga dhex muuqata. Laakiin haddaad ammaanaysato, muhiimad badan iska saari maysid. Waa qodobka ugu muhiimsan ee la sameeyo markaad doonayso inaad wax akhriskaaga joogtayso, ima aad wax akhriskaaga caado ka dhigato. Waa inaad buugaagtaad akhriyeyso adigu ay noqdaa qaar lacagtaada aad gelisay oo aad adigu soo iibsatay. Qodobka ku sii xiga, samayso hadaf wax akhris. Sida ugu fiican ee aad caadadaada wax akhris u joogtayn karto waa inaad samaysato yoolal aad rabto inaad xaqiijiso, ha ahaadaan sannadlayaal ama billayaal. Tusaale, waxaan akhriyayaa bishan 4 buug ama sannadkan 10 buug. Weligaa ha isku badin buugta aad akhriyeyso markaad bilowga tahay. Haddii kale, waxaad is arki doontaa adigoo ka caatisay oo nacay wax akhriskii, yoolkaagiina ka dhabayn waayey. Qodobkan ugu dambeeya waa qodob ka mid ah qodobada ugu muhiimsan, ahna inaad samaysato yool ima hadaf aad doonayso inaad gaadho. Yacni sannadkan inta buugaad akhriyi lahayd qoro,
haddii doonto ciwaanadoodana qoro inta buuga doonaysaa inaad akhrido inta ka dibna akhri haddii aad ku guuleysato sanadka waad guuleysatay wixii kale dheeraaday waqti ku soo harayna adiga u xara haddii aad dheeraad ku dareeso iyo haddii aadan ku dareenba haddii aad ku guuleysan weydana waxa soo gaaneysaa inaad sanadka ku guuldareysatay caadadaadii wax akhriska ugu dambeyntii hadaan ku soo koobo qodobadu waxay noqonayaan waqti aad wax akhrisato samayso akhri buugaag aad xiisaynayso markasta qaado buugaagtaada oo la saaxiib ku biir koox wax akhris ha ahaato koox social media ama koox caadi ah iibso buugaagtaada oo lacag ka bixi samayse hadaf ama yool aad doonaysa inaad gaadho qodobada haddaad raacdo waxaan rajaynayaa in caadadaada wax akhris ay ku toosi doonto intaasaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkeennan fadlan muuqaalkaagana saxaabtaada la wadaag wixii su-aalay matalaana commentiga noogu reeb wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.